kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen guddiga sare ee hay'adda shaqaalaha dawladda iyo la taliyayaasha sharciga ayaa markii uu soo idlaaday waxa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaalke Axmed Maxamed Geele isagoona dardaaran dardargelin iyo digniinba u kala diray guud ahaanba shaqaalaha dawladda kuwaasi oo ku aadan bilowga ololaha doorashada ee kaambeynka fudud ee nagu soo haya. Sharmaalke Axmed Maxamed gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ololihii doorashooyinka ee xisbiyada qaranku ay ugu tafaxaydanayeen loolanka ay ugu jiraan kursiga dalka ugu sarreeya. Adeege meelad joogtaba fariintan kuu soo dirayna waa dardaaran, waa digniin iyo baaq ku wajahan shaqada ummadaad u hayso. Sideed og tahay xeerka shaqaalaha dawladda, anigoo tixraacaya xeerka shaqaalaha dawladda, anigoo tixraacaya xeerka doorashooyinka qaranka, anigoo tixraacaya wareegtidii u dambeysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, dhammaantoodba waxay si adag uga hadlayaan ka fuujignaanta, ku milanka iyo ka noqoshada xubin firfircoon oo u tartanta ama ka dhex muuqata ee loolanka loogu jiro hanashada kursiga dalka ugu sarreeya. Meelad joogtaba degniinta maanta lagu soo diray waxay noqonaysaa inaad ka fuujignaato howlaha kala duwan ee dhowaanta bilaabmaya, inaad noqoto adeega ummadeed oo halka uu jooga qarankiisa ugu adeega. Sharciga shaqaalaha dawladda baa wuxuu ku damaanad qaaday in dawlad walba iyo xisbi walba imaadaaya awla shaqadaada waxba yeeli karin, inaanu ku taaban karin ilaa adigood qalad la timaado. Isbeddelka qarankan ku dhacaya adiga kuma saameynayo, sidaa darteed baan sinaba lagugu ogolayn inaad noqoto xubin loolanka iyo lacdanka ku dhex milma. Marka koowaad waa kuu digniin, marka dambe caadaystow waa kuu shaqo ka saarid iyo bannaanka oo adeega ummadda lagaa dhigo. Marka koowaad, haddii aad magacow ku soo baxda garab xisbiyada kala duwan ee magacaabayaan, hal jaanis baad leedahay waxa weeye in lagu kala doorasiiyo magacowgaasi iyo adeegaha ummadda midkaad noqonayso. Haddii lagugu arko astaamaha xisbiyada qaranka, calankooga, buugooga, kulamadooda iyo sharducyadoodaba, dhammaantood waxa lagu soo saarayaa marka koowaad digniinkaba dambaysa. Marka labaad ee laga soo gudbiyeynay eris shaqada qaranka ka baxaya baa tahay, waxaa lagu sheegayaa arrinta shaqaalanimada iyo adeega ummadda iyo siyaasaddu inaan ahayn laba isgala hadda ogow oo laba gardaaqa iyo gododlaynta iyo laba geed gurashada midna laguma ogola. Ama waxaad noqonaysaa siyaasi umhanbaxa siyaasaddiisa, ama waxaad noqonaysaa adeega ummadeed oo qarankiisa u adeega. Waxaan idiin sheegayaa sharciga shaqaalaha dawladdu in ay awood buuxda hay'addu ku fulin doonto, sidoo kale wareegtadii madaxweynuhuna inaana dhul u dhici doonin oy helayso dad fuliya oo ku qaada anshaxa cidda hawshaasi ka soo dheeraata ama soo dhaafta. Waxaan idiin sheegayaa waxa la isku yahay baa ka weyn waxa la kala yahay. Tartanka lagu jiro dawladnimada ka weyn xisbinimada. Adigu ha ku milmin ee adeegaaga ummadeed baad sharaf if iyo akhraba ku leedahay adeegaaga ku eko. Ugu dambeyn, waxaan halka magacaabaya guddi aan ugu talagalnay 22-ka cisho ee ololuhu socday inay si dhow isha ugu hayn doonaan cid walba oo cabashadaasi laga soo gudbiyo ama iyagu si toosa u soo hela oo suuqaya u ka raadsada. 4-ta guddidaaba waxay noqon doonaan Cabdikariin Maxamed Daawuud, Cabdiqani Saleebaan Jaamac, Cumar Xaaji Saciid Cabdillaahi, Saciid Faarax Axmed. 4-toodaas waxay noqon doonaan 4-ta guddida hay'adda shaqaalaha u soo ururin doona xogta cabashooyinka shaqaalaha ku milma ama xubin firfircoon ka noqda siyaasadda qaranka. Dadyowga, agaasimiyeyaasha guud ee qaranka ee madaxweynuhu magacaabo sida sharcigu dhigayo waa shaqaale dawladeed oo adeega ummadda u aadan. Iyagana waxaan halkan uga direynaa inay shaqadooda ku ekaadaan, ka baxaan kumilanka iyo kun mid noqoshada firfircoonida siyaasadda. Marka koowaad, sida shaqaalaha caadiga waxaa loo diri doonaa haddii la magacaabo isaguna shaqaaluhu lamid noqon doonaayo waa labada mid buu dooran. Haddii kumilankiisu bato, marka koowaad waxaa loo dirayaa digniin, marka labaadna madaxweynaha qaranka waxaan u diri doonaa. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.